halkan waa garoonka kubada cagta istaadiyaha muqdisho kadib markii ay ciidamada amison ka baxeen waxa ka socda olole nadaafadeed oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdu uu lahaa garoonka habla ku nool gobolka banaadir ayaa ka wada olole nadaafadeed oo iyagu is xilqaameen waxana ay garab ka helayaan maamulka degmada warta nabada gudoomiyaha degmada warta nabada oo la hadashay warbaahinta ayaa ka hadashay ujeedada halkan nadaafada waqtigan ay uga socoto waxaa ka shaqeynaysa halkan 100 qofood oo u toobaran muddo toobarkooda uu socday iyadoo gacan weyn ay ka siisay maamulka gobolka Banaadir iyo heedaha amniga guud ahaan toobarkaasi waxaan sidoo kale to halkan inoo rabaa in aan maanta baaq ugu jeediyo guud ahaan umada Soomaaliyeed ku sugan degmadan warta nabada qaar gaar ahaan inay ka qayb qaataan horumarkan wanaagsan ee socda ee degmada warta nabada ka socda qaasatan xaruntan weyn oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxeeyso ee ka socda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo halkan gurmeer u imaaday ayaa isagana ballan qaaday in sanadkan lagu qaban doono ciyaaraha heer maamul goboleedyada ciyaaraha ku soo aadan waqtiga ugu soo horeeya ee ka furmi doona gobolka Banaadir waxaan ballan qaadaynaa muddo bil ugu badnaan laba bilood gudahooda garoonkan inuu kusoo noqdo garoon lagu cayaari kara oo runtii leh dhammaan waxyaalihii u baahnaa ha noqoto nalalkii ha noqoto dayactir kooban inta laga gaaray dayactir guud waxaan rabnaa cayaaraha soo socda ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba lagu qabto halkan ee bisha December nagu soo foodleh inta ka horeysana waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed barnaamijka isxilqaan kaalin ka qaataan boqolkan qof la soo tababaray oo nadaafad ku jirana garab iyo gaashaan loo noqdo lagala shaqeeyo sidii aan u dadajin lahayn howlahan ayaga Zakariye Maxamuud Timcaday University TV Muqdisho